geeyey Morocco markii la geeyey ayuu waxay u tagtay reerkooda soo salaameen ay soo sameeyay family-geega dabcan family ka yara fog walaladeed iyo aabaheed iyo hooyadeed halkaas joogeen inkastoo aabaheed iyo hooyadeed waqtiga dhinteen Allah yarxamahum waxa dhacday in isna naagtiisii dadkiisa u tago muddo kadib ninkii uu laabtay Francisco markuu u laaftay walaaladeed waxay ogaadeen muddo kadib inuu ninkani walaashood horta waayeen way soo wacayaan ma la helayo طبعا akhbaarta mid la wixii ka wareysaneen gabadhii adeerkeeda dhalay gabadhii bay waayeen waxay yiraahdeen Kariim aaway gabadhii adeerkeed bal hadleen Kariim waxay yiraahdeen waxaan maqlay inay tagtay Morocco oo ninkeedina soo noqday Francisco soo galay saas aha oo iyadana xaggaas isku raaceen laakiin ninkii uu soo noqday iyadana ma ogi laakiin iyadu ma joogto way weydiiyeen u yimaadeen aawi bay yiraahdeen walaashayo maxaa Morocco geeyay adigana Francisco ku dhigay aawi walaasheed way ku raacdeen maxaa mana soo noqon oo man arago maxadadaas meelaha laga raaco tareenada iyo waxa meesha halkaasaan geeyay halkaasaan kaga tagay dadkiradan siiyay waxay ugu tiri reerkayga baan u tagay okay baan ku yiri reerkayga magaalada waan ku soo wada noqonay waan soo wada galnay masaasa okay ha gabadhii Kariimo cir iyo dhul waa la waayay Morocco ma joogto Francisco ma joogto maxaa dhacday way deedeen waayeen hadii la baaray uu soo ashkateeyeen report ka qoreen uu soo ashkateeyeen dabcan markay soo ashkateeyeen way tageen gabadhii waa la baaray gabadhii hadii la baaray baasaboorkeeda way soo gashay Francisco way soo gashay Morocco ka timiday Francisco ay timiday ma maqana gabadhii yaab waxa la mooday in ninkeeda ka baxsatay oo joogto halkan oo gabadhii magaalada ma aragtay dhinac ka gashay ayuu gabadhii wala deeday wala waayay wiilashii way deedayeen xukuumadana waxay yiraahdaan gabadhan way joogtaan hadana wareegna maya walaashayo magaalada ma joogtaan u maleynayna ninkani gabadh kale la socotay gabadha la socotay maxay tahay naag leeydi naagtiisi weeyaan ayaa joogto guriga walaashay shaqo ku milin bay yiraahdaan anagu walaashin baad rabtaan mise bishaakil baad rabtaan ma anagu walaashay aan raadinay ayihim shaqada halkii baa lagu xidhay hadana dhowr bilood markii ka soo wareegeen waa la baaray gabadhii markii hore waxa la mooday inay dhuumatay waa la xidhay shaqadii way deedeen walaaladood way waayeen waxay yiraahdeen guriga walaashay gabadhaas ku nool walaashayna way maqan tahay walaashin ilmo maaha hana wareerinina markasta waa nagu soo noqonaysaan walaashin magaalada dhinac ka gashay ninkan aan rin balaga yaabo gabadhan way joogtaa inay soo gashay oo magaalada ka baxday oo soo gashay waatan oo ku jirtaa iyaguna walaaladood ma fadhistaan way raadinayaan ninkana waxba waa lagu waayay Kariimo sidii baa lagu waayay Kariimo markii sidii lagu waayay 7 sano ka soo wareegeen ayaa waxa dhacday in ay walaaladeed yiraahdaan wallahi walaashin ma noola hadana mar saddexaad ay ashkateeyeen markay ashkateeyeen waxay yiraahdeen walaalahay sheeyo meel kasta waan ka baadhnay adduunkan ma joogtaan u maleynayna mar uunba way qofku guriga markuu kireysto ma aragtay guri markuu kireysanayo shaqadiisa meela de sharci qof la weeyaan magaalo sharci la jooga wala soo helaya meel uunba maalin lagu maqli lahaa in Kariimo nooshahay oo joogto Kariimo waa la waayay ninkan guriga Kariimo wuxuu ku la nool yahay naag waxa jooga 3 naagood walaalihiin oo 3 nin kala qabaan show intan ma aragtay gabadhan uu qadaamiisa u shaqeynaysa iyada shaqadeeda iyo cuntada iyo waxaan u dhaxayso ninkan walaalihii hay maadaan ونقول كلا بس مستن شو ولا الذي بيمتى باسبور قاتي ريرة سمستي أو اسمي طبعا
oo markaasaa waxa dhacday in loo yeedhay walaaladii markii loo yeedhay isna waa loo yeedhay isaga wuxuu yidhi anu maan arag kariima maxadadaas ayaan kaga tegey waxay ku tiri reerkayga baan soo booqanaya orda reerkiina soo booqa baan ku idhi annaguna gurigaygaan iska imiday saasa anu marnaba kariima maan arag magaalada marka soo galnay ayaa iigu dambeysay kariima manaan arag kariima walaaladii baa loo yeedhay walaaladii markii loo yeedhay sidii bay yidhaahdeen wuxuu noqday warkooga isku mid buu noqday markuu warkooga isku mid noqday ayaa waxaa dhici doonta mid ka mid ah gabdhahay walaalaha ahaayeen ayaa hadalkii markii hadalkii lagu celceliyay waraysigii lagu celiyay sheekadii isbedeshay dabcan 7 sano ka soo wareegay gabadhaas isaga maqrib geeyay oo marka geeyay markaas cid ugu dambeysay sax uu sheegaya inay gabadhan maaragtay baasaboorkeedii ku soo gashay oo Faransiiska mar labaad soo gashay oo maaragtay halkan joogto laakiin waxa maaragtay jihaas ka sheegay mooyaan in magaalada soo gashay mooyaan gabadhii lama hayo mid kamid ah wax lagu celceliyay taxqiiqi markii lagu celceliyay la baadhi ay tiri ayuu hadalkii ka soo dhacay tiri waxaan arkay bay tiri walaalkay ninka Kariima qaba walaashiiba dhahaysas isaga oo baasaboor walaalkay gudaafada ku tuuraya ayaan arkay oo baasaboor Faransiisa طبعا loonkiisii bay sheegtay baasaboor ku tuurayay iyo inuu Faris waa la garanayaa ma ogi bay tiri baasaboorka cala laakiin waxa arkay bay tirkiyo baasaboorkaas tuuraya masaasa ha wala soo qabtay dhab ninkii kaalay baasaboorka tuurtay yaa laha Kariima wala laayahay Kariima ma imano baasaboor baa iga lumay ma dhihin idinku baasabooradiina wada wada haysnaa qof yaani bedel faagid marka maaragtay shay uu kaal meel soo saaro aan bedel faagid oo aqaana ma garanay wax lagu yiraahdo Soomaali qof dalbado baasaboor baa iga lumay oo baasaboor hal ii soo saara dhahayana ma jiro sharciyadiina wada wada haysataan baasaboorkaas tuurtay ama ba lumayba ka soo qaad yaa laha baasaboorka tuuraysi wuxuu yiri anigu baasaboor baan tuurin baasaboorna maan arag dabcan uu ku adkaystay wuu dafiray masaasa ha baasaboor maan arag mana arag anu baasaboor waxaasina muu dhicin walaashaaba ku sheegtay baasaboorka loonkiisa buu sheegtay baasaboorka wadankan inuu haa buu sheegtay 7 sano ka soo wareegay anigu ma ogaan karno baasaboorka cidii lahayd waa inaad sheegto ku qasbantay Kariimana waa la laayahay adaa Maroko geeyay aday kula noolay halkad geysay waa inaad keento ma arag gurigiisa la tagay naagtiisa baa la soo loogu tagay maxaa tahay ninkan ay qaba hebel baa ay qaba saasa ha sad ku soo gashay naagti bilaa sharci weeyaan waxba ma haysataba way faramaran tahay sad ku soo gashay sabab wadanka ku joogta wallahi ma ogi isaga ii dhameeyay anu ma ogi shaqo ku milihi isaga ii dhameeyay isaga i keenay meeshan isaga weydiiyay okay wuxuu yidhi waxa lagu yidhi maadaama saas tahay sheekadu waxa lagu yidhi naagtan aad joogta guriga joogta adaa qaba guriga Kariimana way ku nooshay Kariimana maan arag baad tiri Kariimo waxa lagu haystaa inaad adigu Kariima dishay oo dilkeedii ka dambeysay oo Kariima noolayn ayaa lagu haystaa waad xirnaanaysaa waliga halkan aad ku xirnaanaysaa ama qiro ama ha qiraanay halkan aad ku jiraysaa muddo markuu ku jiray 25 sano ayaa lagu xukumay isagoo afkiisa wali kama dhihin waan dilay laakiin gabadhii waa la waayay 7 sano ka soo wareegtay waqtiga uu dilayo waxa weeyaan 2006 ilaa 2006 meelaha weeyaan 2006 weeyaan 2005 weeyaan ha markii ugu dambeysay uu maqrib tagayay ilmaha loo dheelay 2005 ilaa 2006 inta u dhaxayso weeyaan waxa ka soo wareegtay 7 sano 2005 markuu ilmuhu u dhalanayay wiilku u dhalanayay waqtiga waxa ka soo wareegay 7 sano waxay noqonaysaa 2012
labada kun iyo 12 markii la furay taxqiiqa ugu dambeeyay weeyaan waxa lagu yiri 7 sano ay maqan tahay qof 7 sano adduunka isqarin kara oo Faransiisku qarinayo oo sharci leh oo nidaamsan oo ku dhashay beledka oo qarsoomay ma jiro qiro xaqiranin gabadhaas adaa dilay ma sheegtay ma sheegin 15 sanad soo laacaysa markuu sijikii muddo ku jiray ayaa waxa jiray nin mukhaabaraada kuwan maaragtay wax baara dambiyada baara oo laga dhigay sijin yani iska dhigay qof meesha lagu soo xiray laakiin maaha dadkan ayuu maaragtay dadkan uu jaajuusaya wararka ka ururinaya dadka la fahmi waayay maaragtay laga soo saari waayay waxba sheeg waaya kuwaas loogu talagalay shaqadiisu waa kuwa ninkii baa la saaxiibay ninkii baa ku soo dhawaaday ninkii baa uga sheekeeyay inuu dambi soo galay oo kan sameeyay kana markii buu yiri anigu sir baan ku sheegayaa sirtaydu waxa weeyaan maadaama 25 sano la igu xukumay oo oradii xukkaygii dhacay waxa gabadhan la raadinayay gabadheedii Kariima anaa dilay yaabka adduunka anaa dilay inay Morocco tagto anaa ka dambeeyay dilkuna wuxuu ka dhacay Morocco gabadhan halkan anaa ka kaxeeyay waxaan ku yiri ina mari ilmaan ku siinaya gabadheedu waa uur bay leedahay wiil bay xaamil tahay wiilkaas markuu dhasho bila kadib waxaanu tagi doonaa Morocco markaan tagno ilmahaas soo qaadan doonaa gabadheedu wax kasta way ogashahay adaa ilmaha korsanaya ana abihiis baan ahay halkaas ilmo kale inaan dhalnaba uma baahnin Morocco markuu ilmay dhashay aan geeyay Morocco markaan geeyay waxa dhacday waxana sheekada ka dambeeyay oo sas igu qanciyay Rabiica waa gabadhii sawjadiisa labaad weeyaan naagta labaad oo qabo soo gursaday weeyaan Rabiica walaalkeed ayaa ka dambeeyay oo igu yiri naagta Faransiiska joogta maxay ku qabataa maxay ku samaysaa maxay faa'iido ku tahay waxaan ku iri way masruuftaa cuntada ii karisaa dharka ii maydhaa wax kasta iyada ay samaysay laakiin wax faa'iido oo kale maaragtay ama jacayl ama ilmo aan ka qabo ma jirto faa'iido kale ka leeyahay ma jirto masaasaha كان Morocco markay timaado Faransiiska waxaad ku geyn doontaa Rabiica aad ku geyn doontaa sharcigeega ku noqon doontaa okay ku noqon doontaa okay masaasaha soo kaxay markuu gabadhi geeyay meeshii ayaa waxa dhacday in uu yiraahdo halkii uu ku dili doono ninkii la dhalay Rabiica la dhashay ayaa dilay أنا دلي بكين بكويري نيك ربيعة لا شيء مركو دلي واحد أركي نين جوري حارس كا كون الباب بدأ إلى نينكينا وقطري سيشة كذا ولا معطو مركو نينكينا قطري أيا وحا شكدي هالكي بكودو دوسي خلاص نكتي سكالنا ولا هالكي يمدي وشكدها القصة كفرنتي سبحان الله لكن إلهي وحبك مقر صومان إلهي وحكسته وفشليا واحد عادي إن سجن سيجن كيسي ليري مركو لما يستو ودن كيسي بلقيني نكتسينا ودن كيبا لو عليي كينا دولدي بالله شاقي وحليري نينك ساسي ساسو سميي قبل داسنا مادامي قبل ودرتي فرانسيسكا أحد طبعا فرقية الشرع فرانسيسكا هي ستمشي كل على لكن أوريجينال كي وحوي مروكيان ضي هيد ساسو كل ما تعي شيء كذي وصلها سأقول لكن واحد كستوي فشل من كينا وحالة ساقطتي وكنا فشلي طبعا إنه ديلك جيستي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.